طبعا لغايه رقم 6 حد وركو على دي عندنا سيد عالم كودن و كوي لا تكي بشي افراد لبات الله تاني لما كوبي لابو دو دي لقيب تن اسمار كانو غوري سي عيد موضع عركة يوكرين ايا لشيغي ان اي هلين لباتن ديارة دوت او نعيد دو عن اللحوين كواسو لشيغي ان اي كسو بيرين هول قل كودة تنو حيكا ديغان تهي ان عيد موضع سيسكسي وطان ان اي حتا هلان ديارة دو ارين دان ياوي اقين دقال كيو تيكال ويا شي ايا دو اوان لقران هينين تلا دا دبتا اي دولي دا دلكاسي اي سامي دون تو وراشي راشي ايا وي اقدا المركاسي الى حد دير قندو ده وان خوبين ماشا oo ku dhamaad doona mustaqbalkiisa gaar ahaan waxay ka yeeli doonaan dagaalkan kutubada dheeraaday ee muddada bilka iyo jarjarka ku soconaya dhanka kale madaxweynaha asagoo ka kicin warbaahinta Vladimir Zelensky ee dalkaasi lagu hareereysan yahay ayaa sheegay in ay kulan la yeeshay maqal iyo maqama uu la hadlay madaxweynaha golaha midowga Europe Nicolas Charles Michel oo ay ka wada hadleen arrimo weyn oo ka mid ah taageerada uu baahan yahay dalkiisa gursiga wariyaha Mareykanka wuxuu sheegay inuu ku celinayo mar kale inuu sameeyo digargaar dhinaca markaasi hubka iyo sanada ah wasaaradda kaloriga dalka Turkiga waxa uu markii ugu horeeyay sheegay inuu xishimaysanayo cuntadiisa kadib markii adduunka cuntay yana ka dhacday bariyo ugu dambeeyay oo dhan waxa jiray halis ku saabsan sida mustaqbalka adduunka uu ka doono kolkii la ogaaday in ay cuntay Iraanto ay soo tareyso cuntay Iraanto waxay ka timid in dalalka cuntooyinka keen jiray gar ahaan kuwii doorka weyn ku lahaayay Ruushka iyo Ukraine kamid ahaayeen ay dagaal iyo colaado ka soconayaan iyo sidoo kale in xanuunkii faafaa daran uu waagi hore uu hoos u dhigay wax soo saarkii dalagyada beeraha iyo sidoo kale in la helo ayaa la yiri wax soo saar hufan hadaba sidaa daraadeed dalalka ayagu cuntooyinka iyo wax soo saarka dhinaca waxa calooshay geliye ayaa ka fikiraya waxyaalaha dhoofinaya dawladda Turkiga waxay joojisay gabi ahaanba inay dhoofiso burcadka iyo waliba sidoo kale labeenta oo ay ugu yeedhay inay gabi ahaanba arintaasi ka hor imaanayso baahida gudaha sida muuqata laakiin si ku meel gaar ah ayaa loo sheegay in arintaasi u dhici doonto iyadoo aan la xadin ilaa iyo waqtiga ay arintaasi socon doonto wasaaradda beeraha ee dalka ayaa sheegtay in ay tani noqon doonto mid ay joojiyaan ilaa iyo si ay uga fogaadaan ayaa la yiri in cunto yaraan dalka Turkiga ay ku timaado dalka Turkiga wuxuu dhoofiyay ayaa la yiri sanad 3.104 tanis ama tan oo markaasi burcad iyo isugu jira markaasi labeen waxaan la sheegay inuu kor u qaadmay 3.74 ayaa la yiri marka loo eego wax dhoofintiidii gaar ahaan labadii bilood ee horeeyay ee sanadka 2022 oo ka dhigan in adduunku ka kala go'ay markaasi waxyaalaha labeenta iyo burcadka sanadkan bishiisii maarsana dalka Turkigu waxa uu afka ciidda darsa gaaray dhaqaale darro awgeed isla markaana sicir bararka ayaa 161 ku shareeray inkastoo dunidu oo dhan sicir barar ka jiro haddana lacagta lirada ee liiqday iyo sidoo kale sicir bararka dalka ayaa wuxuu keenay in ay dawladdu ay raxanto waxaana dalka Turkiga ayaa sheegay in uu markiiba soo dejiyay qaab kale oo loo dhigayo cuntooyinka dalka si loo qaboojiyo sicirka iyo waliba in sicirka uu noqdo mid u sahlaya muwaadiniintu inay gataan cuntooyinka dalal badan ayaa ka fikiraya inay saasi suubiyaan waxaana la sheegayaa in adduunka saxariirka weyn haystaa uu yahay mid ay gacmooda ku keensanayaan oo dadka qaarkood ay dhibaatooyin aad u xoogan iyo weerar ay sameynayaan Norwayna waxay ku dhawaaqday inay diri doonto 100 ka mid ah gantaaleyda lidka diyaaradaha oo ay ku caawin doonto dalkaasi gantaaleyda ayaa sheegtay inuu noqon doono nooc loo yaqaan Mistral Air Defenses qalabka dhinaca lidka diyaaradaha iyo difaacyada sidaas waxaa ku dhawaaqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bjorn Arnis arinta ayaa imaanaysa iyadoo wali ay dalalka reer galbeedku iska dhigatirayaan digniintii ugu dambeysay iyo cagajubleynta ka imaanaysa Ruushka Ruushka ayaa khaati ka taagan in uu la galabo quwada ku dhex jirta isla markaana wuxuu u eegay mid marka ka damaysa ay arintaasi si xumaanso ra'iisul wasaaraha dalkaasi Norway Mr John Arlid wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa gantaalahaana kuwa lagu taageero halganka dalkaasi lagu xoreenayo waxay tarab ka dhigantaa in dalalkaasi ay wali sii wadaan dalalkan waxay dhawaan ka fikirayaan qaarkood inay ku biiraan gashaan burta NATO laakiin Ruushka ayaa ilaa iyo haddeerto aan la helaadin waxyaalaha uu qorsheysan marka loo eego dagaalka xiraha ee lagu hayo dawish qiima badan wararka wala dhinaca dunida caalamka oo dhan ee aan fiiriyo iyadana haatan dalka Britain ninkii loo jiray Julian Sanche sida weyn aad u taqaaneen isla markaana ahaa ninkii soo bandhig jiray waraaqihii la xaday ee la jabsaday ee dalalka waaweyn ee ka mid yihiin Mareykanka isla markaana Mareykanka ugu daraaday kadib markii waraaqihii dunyasiintu isku dusiyeen oo gacanta ku dhigay ayaa markii ugu horeysay maxkamaddu waxay fasaxday kiiskiisii in gacanta loo galiyo waaxda dhinaca arimaha gudaha si ay u dhameystirto musaafirinta gacanta loo gelinayo Mareykanka inkastoo qareenadiisu ay gaadheer iyo mid gaamba u fuuleen iyo xaaska uu qabaaba iyo isku dayay inay arintaas joojiyaan haddana
maxkamaddu waxay sheegtay in arintaas haddii ay u taala hal shakhsi oo kaliya oo ah inuu go'aan ka gaadho, taasoo ah haweeneyda dalkaasi uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Priti Patel. Mrs. Patel ayaa laga sugayaa arintaasi, waxaana ay qaar ka mid ah qareennadu ay sheegeen in arrintaasi ay tahay tacaddi aad u weyn iyo in weliba colaad aad weyn ninkaasi lagu sameeyey. Ninka maxkamaddaasi maamula Paul Goldspring ayaa sheegay in asaga arrintu ka dhammaatay, isla markaana isagoo dhageysi yar oo kooban qabtay ayuu yidhi, dhammaan waxaan u gudbiyey, ayuu yidhi xogtiisa oo dhan. Waaxda arrimaha gudaha iyagana u taalla waxay ka sameynayaan, annagu waxaanu amarnay in ninkaasi la dhiibo, ayuu yidhi. Mrs. Patel ayaa waxaa la sheegay in ay arintaasi ay samayn karto, haddii ay samaysana waxa uu kaliya sanje u furan inuu maxkamadda sare ka qaato raxfaan. Laakiin dad badan ayaa isugu soo baxay afaafka maxkamadda, kuwaasoo u dacwoonaya ninkaasi uu ka mid yahay ninkii hore guddoomiyaha uga ahaa xisbiga mucaaradka Labourka Jeremy Corbyn. Mr. Corbyn iyo dad uu hogaaminayo banaanka ku banaanbaxayay ayaa waxa uu cambaariyay waxa uu ugu yeedhay ficilka aadka u foolxun, isagoo sheegay in ay haweeneydan hadirta guddoomiyaha ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ama madaxda ka ah ay mudan tahay in ay u heeriso wuxuu ugu yeedhay xorriyadda qowlka iyo warbaahinta. Ninkan keliya qaradku galay waxa weeye buu yidhi, waxaan ahayn inuu adduunka u sheegay qorshayaasha ku aadan, ayuu yidhi, kuwa military iyo siyaasadihii, ayuu yidhi, afghanistan iyo ciraaq lagu burburiyey ee bahalnimada ahaa, kuwaasoo ahayd, ayuu yidhi, inuu qalmo in looga mahadceliyo, ayuu sheegay. Wuxuuna ka mid yahay Jeremy Corbyn dadkii sida weyn u diidanaa dagaaladaasi uu ninkaas soo bandhigay. Waraaqihii ninkaas soo bandhigay waxay ahaayeen kuwo dhammaantooda daboolka ka qaadayay, wax lagu sifeeyey markaasi xogo waaweyn oo dumaaseed oo qarsoonaa, kuwaasoo la sheegayay inay ahaayeen kuwo ay dumaasiinta Mareykanku isku wada wadeenayeen oo mar walba isdhaafsanayeen. Qodobkan kaga tegi doono qaybtan saddexaad. Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in ay kor u sii kacday isla markaana ay saddex jibaarantay dhimashada gabdhaha umulraacaya ama kuwa umusha ku dhimanaya ee dalka Lubnaan. Tan iyo intii qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha dalkaas uu ka bilowday. Hay-adda UNICEF ayaa waxay sheegtay inay arrintaasi u sii socoto si aad u daran, isla markaana ay kor u kacday tan iyo bishii Oktoobar, iyagoo sheegay in dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha caawiya dhallaanka iyo hooyadu ay afka ciidda darsadeen. Dalka Lubnaan ayaa dhibaato aad u xoogan ka taagan tahay oo dhinacaas kala qaybsanaanta siyaasadda iyo foolxumooyin kale oo dhibaatooyin ay ku hayaan. Hagaag qaybta afraad